International Medical Service Hospital oo ku yaalla magaalada Burco, magaciisana loo soo gaabiyo IMS, ayaa bulshada u soo bandhigay adeegyo cusub oo ay soo kordhiyeen, waxaana maamulaha guud ee cisbitaalkaasi Cabdi Fataax Yuusuf Cige uu shaaciyay inay bilaash ka dhigeen kaadhadhka loogu galayo dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgala cisbitaalkaasi. Magaciisa waxaa la yidhaa IMS International Medical Service Hospital. Wuxuu shaqaynayay muddo 5 bilood ah. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir jahannab ah iyo Soomaaliba isugu jira. Waxaa jooga dhaktar Olga oo ku takhasustay xanuunada dumarka iyo dhalmada. Qalab fiicanna sidoo kale wuu yaalla oo waxyaabaha qabata waxaa ka mid ah makaandheeliga, jaridda fiixaha, baaridda hormoonada iyo sidoo kale daaweynta xanuunadaasiba dhasha. Sidoo kale waxaa jooga Dr. Yuri oo ku takhasusay xanuunada cunaha, sanka iyo dhagaha, sidoo kale dhaktarka xanuunada guud. Waxaa kaloo yaala qalab casri ah sida kombyuutaradii, ECG-gii, mishiinkii wadnaha, shaybaar casri ah, farmasigii oo sidoo kale dawooyin tayo leh ay yaalaan. Dadweynaha reer Burcaan waxaan ugu talagalnay inaan ugu adeegno kana maarmaan adeegii caafimaad ee u doonan jireen Hargeysa iyo meelo la mid ah. Sidoo kale waxaanu bishan August ugu talagalnay dhakhtarkan IMS oo ugu talagalay bulshada reer Burco dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka. Dhammaan kaadhkoodu waa free. Waxaana bulshada ka codsanaynaa inay ka faa'iidaystaan chance-kaas aan ugu talagalnay bulshada ku dhaqan magaalada Burco iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale waxaa noo soo socda dhakhaatiir kale oo jahannaba sida dhakhtarka lafaha. Waxaa isaguna iyaguna sidoo kale fadhiistaa dhakhaatiir campaign ku yimaada oo bishiiba mar yimaada, sida dhakhtarka dermatologiga ama maqaarka iyo dhakhtarka speciality ah oo isaguna psychiatriga ama xanuunada ku dhaca maskaxda. Mar walba waxaan leenahay waxa ay tahay hamigayagu iyo ujeedadeedu inaan raali gelino bulshada reer Burco oo dhanka caafimaadka ay ka haysato dhibaato aad u baahsan, islamarkaana aan ka fargareyno, aan daboolno baahiyaha ka jira gobolka iyo guud ahaan degmadaba. Geesta kale, qaybaha kale ee cisbitaalkaasi ayaa sharaxaad ka bixiyay qaababka ay u shaqeeyaan, iyagoo qaar ka mid a dadka beeshinka ah ee cisbitaalkaasi ku jira ay majeerteen adeegyada halkaasi ay kala kulmaan. Halkan waxa weeyaan goobtii dhalmada dilfari weyn, dumarka waa lagaga dhaliyaa habeen iyo maalinba u shaqeeya. Alaabtii oo dhan waa diyaarsan tahay. Wixii ilmaha lagu keergareynayo oo dhan, hooyada wixii loo qabanayo oo dhan, qalabkii oo dhan waa diyaarsan yahay. Kani waa ilmaha misaakiisi. Kan ilmaha ayaa lagu keergareyaa wax loogu qabtaa kadib haddii uu naqsku ilmuhu qabto kale. Adeegyo badan buu isbitaalku bixiyaa. Marka sida arkaysaanba halkan oo kale waxaa yaalla liisarkii oo maxay tahay dadka la saarayo. Halkan oo kale waxaa yaalla kan waa ECG-gii, marka mishiinkii ECG-ga wadnaha la saarayay. Qalabkii isbitaalka oo dhammaan uu dhammaystiran yahay. Marka adeegyo badan oo isbitaalka uu qabto ayaa maxay tahay halkan inoogu dhammaystiran. Marka hore waxaan xanuunsanayay, imikan oo kale caafimaadkaygu aad buu wacan yahay. Siwaan baa laygu shaqeeyey, siwaan baa laygu adeegay, maasha Allah. IMS International Medical Service ayaa ka mid ah cisbitaalada waaweyn ee adeegyada caafimaad sida gaarka uga fuliya gobolka Togdheer. Maxamed Mataan Gabelaax, Maxamed Mooto, Aerial TV, magaalada Burco.